galab wanaagsan Dictor waan ku salaamayaa waxaan ahay Hindusi magacayguna waa Sandeep waxaan badanaaba la socdaa YouTube-ka fiidiyowyadaada ahaanshadeeda Hindusi aan ahay aniga diimaha kale waan ixtiraamayaa Ilaahay iyo Nabi Maxamed ba waan ixtiraamayaa daraasadeeda waxaan bilaabay markii aan yaraa madrasa Catholic Krishtaana markaas wax ka bartay Bible-ka Christianity-ga iyo Ciise Ilaah inta kadib fasalka shanaad waxaan bilaabay inaan wax ka baranayo diinteeda shakhsiyeed Hindusiga waxaana ka dhashay qoys Hindu ah maantana waxaan helayaa nafsad ahaantayda inay soo jiidanayso wax ka ogaanshada diimaha kale iyadoo ay jiraan wax isku xiraya dhammaan diimaha su'aal fudud ayaan wataa Dictor xogaa cilmina waan u leeyahay dhanka saydalada oo asaasiyaadka ah laakiin maanta shaqadeedu waxay tahay la taliye maaliyadeed maantana waxaan ku arkayaa suuqa macnaheega caalamka diimo tiro badan oo dhulka dushiisa laga helayo maadaama insaanku nafsad ahaantiisa yahay xibnaha bashariga ahna ay nafsad ahaantooda yihiin kaligood u taagan yihiin nidaamka jismiga insaankana uu nafsad ahaantiisa u taagan yahay xagga garaaca qalbiga socoshada dhiigga qaabka dhagta sanka haddii wax kasta uu nafsad ahaantiisa yahay waxaa laga maarmaana in Allahna abuuray ama awoodda weyn ee iyaduna nafsad ahaanteeda noqoto sidoo kale haddii jirto awood weyn oo kali ah maxaa loo helayaa diimo tiro badan caalamka maanta maxaase mustaqbalka dhici doona maxaa yeelay marka aan u laabano kutubta taariikhda waxaan ka helaynaa Hindusigu inay soo bilaabatay muddo kumanaan sano laga joogo kadibna Christianity-ga yimid Ciise Ilaah kadibna Nabi Maxamed maantana waxa aan indhahayga ku arkayo waa diimo tiro badan oo jira diin kastana waxay leedahay waxay uga duwan tahay tan kale iyo ceebaheeda ahaanshadeeda aan ahay bashar aniga waan wareersanahay maxaa yeelay waxa igu waajiba inaan ixtiraamo diinteyda Hindusiga ah sidoo kale ahaanshadeeda bashari waxa igu waajiba inaan ixtiraamo diimaha kale maxay tahay xaqiiqada kama dambaysta ah maxaa mustaqbalka dhici doona laga bilaabo hadda qarniyo kadib walaalka su'aal wanaagsan ayuu weydiiyay wuxuuna sheegay inay jiraan diimo kala duwan oo badan iyadoona Hindusigu ay ahayd 4000 oo sano ka hor kadibna waxaa yimid Masiix Ciise calayhi salaam ama Christianity-ga 2000 oo sano ka hor kadibna waxaa yimid Nabiga sallallahu calayhi wasallam 1400 oo sano ka hor waxyaabaha qaar way isku egyihiin kuwa kale way kala duwan yihiin waxaa jira wareer weyn qaaliqu waa waaxid jirarkeenuna way isku egyihiin waxaa laga maarmaana in Ilaahu kali noqdo maxay tahay wareerka jiraahi waa su'aal aad u wanaagsan radintana waxaa laga helayaa Quraanka suuratu Ali Imran suurada 3 aayada 19 إن الدين عند الله الإسلام تمعنيه waxa weeye diinta kaliya ee Allah agtiisa laga aqbalayo waa islaamka islaam macnaheedu suwa nabad ku xaqiiqoobaysa isku dhiibida mashiicada Allah iyo doonista Allah marka Allah subhanahu wa ta'ala basharka uu siiyay hal diin oo kaliya sidaan horay u iriba Allah subhanahu wa ta'ala hal diin ayuu soo diray laakiin se rasuul kala duwan oo badan uu soo diray markii uu rasuul soo baxo waxaan helaynaa rasaa'il iyo risaalooyin waqti kadib rasaa'ishu way isbedelaysaa kadibna waxa imaanaya rasuul cusub oo wata risaalo cusub kadib dadku waxay bedelayaan rasaa'isha waxa imaanaya rasuul cusub mar kale sidaas ay arinta ku soconaysaa isbedelka xilliyada ilaa hadda oo la joogo laakiin rususha la soo wada diray dhamaantood waxay la imaadeen hal risaalo oo kaliya kadibna Alle wuxuu soo saaray risaaladiisii ugu dambeeyay waana Quraanka haddana waxaad weydiin doontaa su'aasha ah muxuu Ilaahay u soo dejiyay Quraanka 1400 oo sano ka hor oo kaliya muxuu u soo dejin waayay si toos ah haddii Alle si toos ah Quraanka u soo dejin lahaa wax wareer ma dhici lahayn iida marka aan ku dhahay wiilkayga yar wuxuu doonayaa inuu noqdo dhakhtar mustaqbalka wuxuuna weydiinayaa aabe maxaad aniga ii geynaysaa meesha barbaarinta kadibna bilowga kadib dhaxdhaxaadka kadib dugsiga sare maxaad aniga madrasada ii geynaysaa si toos ah ii geey kulliyada caafimaadka markaana waxaan ku leeyahay wiilkaygiyo hadaa doonaysa inaad noqoto dhakhtar waxa kugu waajiba marka kood inaad aado qaybta barbaarinta kadib bilowga dhaxdhaxaadka dugsiga sare kadib kulliyada caafimaadka si aad dhakhtar u noqoto suurtagal ma aha inaad si toos u gasho kulliyada caafimaadka maxaa yeelay waxba ma fahmaysid waa sida oo kale Allah subhanahu wa ta'ala waa Allahna abuuray wuxuu si fiican u ogyahay in basharku aysan awoodin inay fahmaan oo ay haleelaan risaalada Quraanka si dhameystiran hadii la waaxiyo lahaa markaa ka hor 1400 sano ka hor ilaa hadda Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ogyahay waana qaaliqeene in markii waqtigu uu soo dhawaaday taasoo suurtagal ay ahayd inuu basharku fahmo risaalada waana taas sababta uu soo diray rusushiisii hore waa ayna joogeen laakiin sama dhameystirneen ogaanshihiisa basharku inaysan awoodin inay fahmaan oo ay haleelaan macnaha oo dhameystiran markii ay isbedeshay rasaa'ishu micnaha saameynta dadka wuxuu soo diray rasaa'il cusub iyo rasul kale oo cusub sidaa darteed dhammaan rasaa'ishii timid Quraanka ka hor waxay ku socotay dad iyo kooxo kooban oo dadka kamid ah
kuna eg xilli xadidan. dhammaan rasushii la soo diray nebi moxamed sallallahu calayhi wasallam horaantiisii waxaa loo soo diray dad kooban oo dadka ka mida, waxayna ku ekaayeen xilliyo xadidan ilaa ay ka imaato risaalo cusub. alle subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay 1400 oo sano ka hor inuu ahaa waqtigii munaasibka ahaa ee basharku fahmi lahay risaalada kama dambaysta ah ee qur-aanka. kadibna waa la waxyooday, wuxuuna soo saaray rasuulkii rususha ugu dambeeyey nebi moxamed sallallahu calayhi wasallam. iyadoo la fiirinayo ahaanshada qur-aanka risaaladii ugu dambeeyday, uma ahaanin muslimiinta iyo carabta oo keliya, uma ahaanin koox gaara oo dadka ka mid a, balse wuxuu u ahaaday insaanka oo dhan. rususha dhammaan imaadeen nebiga ka hor waxaa loo soo diray dad gaara oo cayiman. rasaa'ishuna waxaa waajib ahaa in la raaco xilli xadidan, laakiinse nebiga sallallahu calayhi wasallam waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey. isagu uma ahan rasuul muslimiinta iyo carabta oo keliya, balse wuxuu rasuul u yahay insaanka oo dhan dhammaantood. laakiinse maanta waxaad weydiinaysaa, maxaa loo helayaa diimo kale oo kala duwan? haddaba waxaan ku leeyahay, khaaliqeennu wuxuu soo diray hal diin oo keliya. annaguna bashar ayaa nahay, waxaan joogtaynay bedelideeda. laakiinse xitaa suuradda faasidka ah ee la bedelay, aniga waxaan haystaa tilmaan waxaan haystaa ii damaanad qaadaysa in qof bili-aadan uusan ka hor imaan karin. aniga waxaan ku leeyahay, dhammaan dadka waa inay rumeeyaan inuu jiro kitaab muqadasa ugu yaraan oo ka kooban hadalkii alle nisba ahaan 100%. hinduusigu wuxuu leeyahay wax diidaya ma jiraan in fiidaasku yahay hadalkii alle 100%. masiixiga ama kirishtaanku wuxuu dhihi doonaa wax diidaya ma jiraan inaan rumeeyo baybalka inuu yahay kalaamkii alle nisbada 100%. muslimku wuxuu ku leeyahay qur-aanku waa nisba ahaan 100% hadalkii alle. anigu waxaan leeyahay, hagaag inoo daaya aan isku waafaqna hadda inaan raacno waxa mushtaraga ka ah dhammaan kutubta muqadaska ah, laakiinse wixii la isku khilaafsanaya noo daaya, berri ayaan ka doodaynaa. naga daaya, yaanan ku lagdamin waxyaabaha khilaafaadka ah agtooda. aan isku waafaqno waxa mushtaraga ah inaan raacno. ugu yaraan waxaan hubinaynaa in waxa mushtaraga ku ah dhammaan kutubta muqadaska saddexda ah inuu yahay hadalkii alle nisba ahaan 100%. ugu yaraan juskaas mushtaraga ah. laakiinse wixii la isku khilaafsan yahay waxaa suurtagal inuu noqdo kalaamkii alle ama inuusan noqonin. berri ayaan taa ka munaaqashoonaynaa marka aan u istaagayno inaan wax raadino. aniga arday ayaan ka ahaa qaybta isbarbardhigga diimaha. waxaan daraasayay fiidaaska, Upanishad, Bhagavad Gita, baybalka, cahdul qadiim, cahdul jadiid iyo qur-aanka. markii aan baarayay dhammaan kutubta, waxaan helay in dhammaantood isku waafaqsan yihiin in la helayo hal ilaah. dhammaan kutubta muqadaska waxay leedahay allaha qaaliqa ma lahan naxti suurad, ma lahan taalo, ma lahan wax u qaab eg. dhammaan kutubta muqadaska waxay leedahay ilaahay wax ma dhalin, lamana dhalin. dhammaan kutubta muqadaska waxay leedahay rasuulkii ugu dambeeyay rususha ee imaan doona waa nebi moxamed calayhi salaam. waxaana ka soo qaatay kutubta muqadaska ah isla fadhigan aayado tiro badan oo ka mid a kutubta muqadaska ee hinduusiga, taasoo dhahaysa nebi moxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey nebiyada. waxaan ka soo qaatay baybalka, waxaan ka soo qaatay qur-aanka. idan noo daaya aan isku waafaqno ugu yaraan waxa ay mudan tahay in la raaco oo ah mushtaraga. baybalka, fiidaaska, qur-aanka, saddexdaasi waxayna amrayaan inaan la qaadanin kaxuulka. waxaana soo qaatay nusuus badan oo jawaabahaygii hore ku jirtay. kutubta saddexdaa waxay leedahay waxaa waajib ah, shakhsiga waxaa ku waajiba inuusan cayaarin qamaarka, inuusan cunin hilibka khinsiirka. idan noo daaya aan isku waafaqno raacidda waxa mushtaraga ah. sidaa oo kale waxaa kugu waajiba inaad waafaqdo inuu jiro hal ilaah oo keliya, nebi moxamed calayhi salaatu wasalaamna uu yahay nebigii nebiyada ugu dambeeyey. waxaa waajiba inaadan cabin qamrada oo aadan cunin hilibka khinsiirka. salaada darteed waxaa waajiba inaad sujuuddo. dhammaan waxyaabahani waa nuqaad mushtaraga. sidaa darteed aniga su-aal ayaan ku weydiinayaa, haddii aad leedahay waxaan ahay hinduusi ixtiraamaya diimaha kale, waxaan ku weydiinayaa, ma rumaysan tahay inuu jiro hal ilaah? marka loo fiiriyo kutubta muqadaska, haa waan rumaysanahay. ma rumaysan tahay in caabudidda asnaamtu xaaraan tahay? waa mas'alo wareer ka taagan yahay. arrintu way iska caddahay marka nusuusta muqadaska ee hinduusiga ah. yaajur fiidaa juska 32 cadadka 3 natasya brathima asti waxay leedahay alle ma lahan suurad, ma lahan rasmi, ma lahan taalo, ma lahan wax u eg, ma lahan naxti. sidoo kale waxaa lagu soo celiyey Upanishad juska 4 cadadka 19 natasya brathima asti ilaahaasi ma lahan suurad, ma lahan rasmi iyo sawir, ma lahan taalo, ma lahan wax u qaab eg. idan maxaa waay waxa oo wareerka ah walaalkay? aniga waxaan ula jeedaa macluumaadkayga hadda ah aad ayay u yar yihiin sida ilmaha yararka oo kale. maya, haddii macluumaadkaadu si ilmaha oo kale yihiin, haddii qof caalima arrinta kuu sheego waxaa kugu waajiba inaad hadalkiisa rumaysato. hinduusi si dhab ah. idan maxaad u rumaysalaadahay? maya, sida aan iriba aniga waxaan ixtiraamayaa nebi moxamed. ixtiraam ma aha,
ixtiraamkuna waa gaar, raaciduna waa shay kale. Marka aad shakhsi ixtiraamayso waxaa kugu waajib inaad hadigiisa raacdo. Idan su'aashu isla halka ayay aadaysaa. Su'aashii aan ku weydiiyey anigu adiga, haddii aan ahay shakhsi Hinduusi ah oo rumaysan Hinduusiga, marka aan gurigayga ka soo baxayo weli waxaa igu waajiba inaan raaco saaxiibadayda iyo dadka kale ee bulshada iyo basharka dhammaantood dhulka ku dul sugan. Ma waajib baa arrintaa? aan ka soo qaadna afraadda mujtamaca inay bilaabeen tuugnimo. Idan dadka kale oo dhan waa tuugooyin. Tuugnimada miyaad la bilaabaysaa? Walaalkay haddii asxaabtaada bilaabaan tuugnimo adiguna wax ma xadaysaa? Marka waxaa igu waajiba inaan ilaaliyo naftayda. Wax ma xadaysaa? Maya ama haa? Haddii qof isku dayo inuu aniga i xado, maya adiga waxaa tiri waxaa waajiba inaad raacdo dadka kale oo dhan iyo afraadda mujtamaca ah. haddii asxaabtaada kale ay tuugnimo bilaabaan oo dadka ka mid a, adiguna ma dadka kale ayaad xadaysaa? Anigu wax faa'iidaaba uma arko inay ku jirto dadka kale in la xado. Hagaag, maxaa yeelay waxaad ogtahay tuugnimadu inay qalad tahay, isla xaaladaasna bulshada ma raaci doontid. Bulshada waxaad raacaysaa markay saxan yihiin, markay qaldan yihiinna ma raacaysid. Ilaahay wuxuu ku siiyey maadada ramaadiga ah, macnaheega maskaxda. Soo sidaa maaha. haddii asxaabtaada Hinduuska ah ay ku socdaan waxa ka soo horjeeda fiidaaska, ma fiidaaska ayaad raacaysaa mise asxaabtaada? waxaa ku waajiba inay raacaan waxa ku sugan kutubta muqaddaska ah. haa, iskaba dhaaf ayaga, adiga ayaan ku weydiinayaa. haddii kitaabkaaga muqaddaska ah Hinduusiga uu leeyahay inaan la caabudin asnaamta, adigu ma asnaamta ayaad caabudaysaa? maya, ma samayn doono. idan ma rumaysan tahay hadda in cibaadada asnaamtu ay qalad tahay? sida aan iriba waxaa igu waajiba inaan daraaseeyo wax badan. aragtidaydu ma cadda. goormee daraasay doontaa marka? maanta ama berri? goormee? laga yaabee maanta ama berri. hagaag, aniga waxaan sheegay ikhtilaafaad badan oo kutubta Hinduusiga ee muqaddaskan ka soo qaatay, taasoo ka hadlaysa nabiga calayhi salaam. ma rumaysan tahay nabi maxamed inuu rasuulkii Alle yahay? haa, waan rumaysanahay. waad rumaysan tahay? miyaysan waajib ahayn inaad tacliimaadkiisa raacdo? laga yaabee inay waajib igu tahay arrintaa. maxaa laga yaabaa? mar kale waxaan leeyahay anigu ma hubo. haddii laga yaabo inaad rumaysan tahay, markaasna laga yaabo inaad raacdo. laakiin hadaad si dhaba u rumaysan tahay waxaa kugu waajiba inaad raacdo. waa luqo English oo iska fudud. haddaad dhahdo laga yaabe inuu rasuulka Alle yahay, isla markaana laga yaabo inaad raacdo. laakiinse haddaad tiraahdo asagu waa rasuulka Alle si hubanti ah, isla markaa waxaa waajib kugu ah inaad si hubanti u raacdo. soo sidaa maaha? suurtagal miyaa rasuul Alle xaggiisa ka imaaday inuu ku dhagro? laakiinse mar kale ma igu waajibaa inaan noqdo muslim si aan u raaco nabi maxamed? maya, waxaa kugu waajiba inaad noqoto Hinduusi wanaagsan. waxaa kugu waajiba inaad noqoto Hinduusi wanaagsan ama Kirishtaan wanaagsan sidoo kale si aad u raacdo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam. idan haddaadan ahayn Hinduusi wanaagsan ama Kirishtaan wanaagsan ma raaci kartid nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam weliga. maxaa yeelay kutubta Hinduusiga muqaddaska waxay ka sheekeynaysaa imaashaha nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam qaybta nabinimada. waxaana la imid ikhtilaafaad badan sidaad ogtahayba. waxaana ii suurtagal inaan kugu soo celiyo. ma doonaysaa inaan kugu soo celiyo ikhtilaafaadkaas nusuusta Hinduusiga ah ee ka sheekeynaysa nabi maxamed? aniga waan dhageystay ikhtilaafaad, waana u baahanahay inaad igu soo celiso. hagaag, idan insha Allah waa tagi doontaa si aad maanta u muraajaceydo. berina waxaan ku siin doonaa fursadda ugu horeysa ee jawaabaha. adiga iyo sayidada halkaa joogta waxaan idin siin doonaa labadiinaba fursadda ugu horeysa ee dooda. waxaana kaa soo qaadi doonaa, kaa ictibaari doonaa qof saadiq ah. maanta tag mowqaca Google-ka ka baar. ugu yaraan waxaa dhiibay 100 ikhtibaas. waxaana jira boqolaal ku jiraan muxaadaraadkayga haddii aad dhageysatay oo ka hadlaysa kutubta Hinduusiga ah ee muqaddaska ah kana sheekeynaysa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam iyo inuu jiro hal ilaah, iyo diidida cabidda qamrada, iyo xaaraamnimada cunidda hilibka khinsiirka ah, iyo inaan la cayaarin khamaarka. wixii la isku khilaafsan yahay berri ayaan ka munaaqashoon doonaa. laakiin ugu yaraan inooda aan isku waafaqno wax mushtaraga ah. idan adiga markaad ka sheekeynayso tawxiidka insaaniga ah, aniga waxaan ku siinayaa tilmaan aan ku ihaanaysanaynin. aniga kuma dhahayo waa inaad raacdaa waxaan laga helaynin kutubta Hinduusiga ee muqaddaska ah. aniga waxaan kugu leeyahay waa inaad raacdaa waxa laga helayo ee waxa ka dhaxeeya kutubta Hinduusiga iyo Quraanka 100%. sidaa darteed markaa waxaad noqon doontaa Hinduusi wanaagsan ama Kirishtaan wanaagsan ilaa aad markaa ka gasho Islaamka. mana noqon doontid muslim wanaagsan, laakiin ugu yaraan waad galaysaa. kitaabkaaga muqaddaska wuxuu leeyahay inay waajib kugu tahay inaad raacdo hadigii rasuulka ugu dambeeyay. sidaa darteed waa inaad raacdaa Quraanka isla markaa. haddaad Quraanka si saxan u raacdo iyo aqwaasha nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam, markaasi muslim wanaagsan ayaad noqon doontaa. anigana waan ku sugayaa insha Allah hadday suurtagal tahay inaad wax baxsido maanta ama berri. insha Allah waa isla falgali doonaa. aad ayaa u mahadsan tahay doctor.